waxaan kula wadaagayaa shan calaamadood oo ka mid ah calaamadaha aakhiru zamaanka. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa maanta inaad muuqaalkaani gaarsiiso walaalahaaga kale. Waxaan jeclahay inuu dad badan gaaro si fariintaani ay damqasho ugu noqoto qof walbo muslim ah. Tan koowaad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, waxaa imaan doonuu dhahay zaman ay ummaddaydu qalbigoodu khushuucdu ka dhammaato. Soo haddeer ma joogno, qalbigeenna khushuucdu way ka dhammaatay runtii. Macaasidii iyo xumaanta ayaan isku taageeraynaa. Tan labaad, wuxuu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa imaan doonuu dhahay zaman uu dhulgariirku xaddaaf noqdo, yacnii dhulku oo didilaaco. Soo haddeer ma jirto, haa, imise dal ayaa dhulgariir ka dhacay? Wax la soo koobi kara ma ahan. Markii hore hal mar hadduu dhaco dhulgariirku waa la wada cabsan jiray, laakiinse wax caado ayay noqotay, haddeer xaddaaf ayuu noqday. Tan saddexaad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, waxaa imaan doonuu dhahay zaman ay ummaddaydu qofku uu garanayo bisla salaamo, yacnii labada qof istaqaano markay iska hor imaadaan ayaga unba salaamaayo. Qofka kale hadduu salaamo wuu ka shakinaa, ama qofkan kale ma taqaanida maxaa u salaamayo leeyahay. Walciyaadu billaah, waxaa lagaa rabo waxay tahay qof walba oo ka hor yimaado waa inaad dhihi kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan afaraad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, waxaa imaan doonuu dhahay zaman ay geeridu kadis noqoto. Maanta ma jogno, haa, waxaad arkaysaa qof aad shahaas lacagteen maanta 10 daqiiqo kadib geeridiisa ayaa lagu sheegayaa. Calaamadihii oo noo sheegay nebiga sallallahu calayhi wasallam ayay ka mid tahay.